وحالي يدل بهنت همي دوب وحالي يدل كهلا إلى ليو وحالي يدي ما مشروع قبيل يو سكلا قات قات قارسية ذاتك ما أنت جيت كان قرعة عوان هوس فدينا بورع إلا بنشوقنا المجال ده وحالي يدي ماشي وحالي يدي هذا بقشلة أي على يدي هذا ذاتك بير اللي ده مال بير اللي هو هل كذا ذاتك دجنا بير هو دي أي أودك جوي باي لقصوا عرسدة ودك قصوا قحين مدافع دي وحي dadkii ba halkan jooga oo kasoo u nimid dadkii beerahooda laga soo barakiciyay guriyahooda laga soo barakiciyo ilaah alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay buurahoodaasi ku soo gabadeen wuxuu ahaa isla ka fadhiistay ma waayo marka beerahooda iyo guriyahooda ay kasoo tageen anaguna waanu u nimid aan hanugu nimid inaan ilaahay khayr siiye station aanu leenahay oo mareekan laga leeyahay ayaa u soo dhiibay raashin dabixiyo waxaa de ka jira ee beerahoodiyo qosradii iyo wax kasta ay haystaan dadka beeraleyda waa dadka ugu nolol fiican dadka xilligan oo kale markuu roobku daay wixii ay beerteen qosradoodii iyo tacabkoodii ay u baxsan lahaayeen laakiin maanta beer walba iyadoo buuxdo midhihi ku yaalaan oo qosradii ku taalo oo ku yaalaan ma garanaysa wax alla wixii la beeray baa laga soo tagay waxaa looga soo tagay colaad iyo maaragtay in arxan laawayaal ay halka ka soo barakiciyeen soo alxamdulillaah waa la doogayaa la dacaran weeye laakiin wacyi gelinteena halkan wax weeyaan waxaa la inagu soo qaxiyay beerahan iyo la inaga qaado un baan dooninaa isku baraarujino taasoo ah cudurkiina galay garanaysaa waxaan garanayaa anigu berigan yaraa waxaa la odhan jiray guugii heb todob guugii walbacaynkaas guugii furuqle oo xoolaha furuq galay marka 15kii dambe anaga sanadoode furuqiina galay dulbahantaha galay sambobkii riyaha geli jiray ayaa dadka galay sidaasaa beerihiina looga soo caydhiyey marka maanta waxaan rabnaa inaan ka feejignaano inaan furuq dambe na gelin oo reer reer ah oo muxuu ahaayey wiilashii dumarkii rag waxaan u sheegay waxay tahay dulbahante wax leh caruur yar reer guraraac waa loo kala sheekayaa ismana arkaane maanta wiilka ka yimi jiidali iyo gaceer gaabo gunteeda iyo ka yimi farhareere iyo hawd weligood laascanood qaar baan arag haddana maanta ku dhaawacmay inay maanta tahay inay untay qiimeeyaan boqolkii sanadood ee awowayaashood xornimada keensadeen dib ugu noqdaan aanay mar dambe dhicin in furuq dambe na galo oo colaad dambe iyo kala dil dambe iyo magacyo loo kala bixiyo maaragtay ayna dhicin ee ay ka feejignaadaan isjeclaadaan oo wada jirkooda iyo wada dhalashadooda soo celiyaan weliba aad ogaataan dhulkan maanta dhul bahanta kaliya degi jiray anigu runta hadalka ka sheegaa waxaan u malaynayaa reerka kaliya ee soomaaliyeed ee waxaynu nahay aan la dhex degin taa waxa la oran karaa waa cusriyad magaalooyinka dadka badan garowe imika daarooda dhan baa degan hawiyaa degan soomaaliyeed dhan baa degan laascaanood laakiin waxa weeyaan dhulbahanta oo kaliya degan marka waxa weeyaa hawiyaa ugu degan yahay fiqishina way la kulan ma degana way kulanayeen kuwaas laakiin waa dad wada kale laakiin waxa weeyaan ma dhibaan garaad u degan yahay kuwa leh waxaa la rabaa maanta waa la isla degayaa oo muxuu waa la wada leeyahay oo ninka maanta ku dhimanaya laxaadkiisa ku waayaya dhaawacmaye harti ayaa degaya oo waxaan rabnaa insha allahu tacaala inuu waddankeenu noqdo waddan xadaarad loo la degan yahay dadka weliba degan yahay kii soomaalinimada kula lehe oo gol degan yahay kuwa maanta nala dhashay ee dhiigga u shubaya degan yihiin taana waxaa la rabaa mataqaana geedkan iminka aynu joogno cidna male waa geedayna inagu ilaahay halkaa inoo dhigay haddaad geedkan keligaa soo seexato oo adigoo jiifa keligaa qof kugu yimaado adigaaga jiifay sii jiifay ayaa la rabaa inaad ku martigeliso qofka kugu yimid oo tidhaahdo waa geed kama lihid anood arag anigu waan dhakashan iyo kuntasin yidhi weligay ma arag oo dhaawaca ama meel kasta ka soo gurmaday iyo ka harti kii uga soo horreeyay inuu gogasha u dhigo yidhaahdo anaad isagaa loogu yimide in la yidhaahdo inuu yidhaahdo ku soo dhawoow oo maaragtay ugu xoolo qalo oo ugu goglo oo saliga ugu dhigo oo weysada ugu shubo oo soo dhaweynta laydinka dareemo ayaa la rabaa maanta dadka beeraleyda iyo dadka maartay baadiyaha degan waa dadka weli dhaqanka wanaagsan kusii dambeeyo magaalada balaay ay daawatay waxyaalahaad aragteen iyo telefoonadan islaamaha hadalkooda dhigayaa waxay yidhahdeen bahalaha la salaaxayo telefoonadaas
بيدس كدا ودين مركز لقان كي ولقتي وحر ما لقان كيني هرينا لون نقطة هي كيني كذي سنايو سوريا دي يو سيدي شرفت هيدا اللي يقان ولي يدو كيدو كتم بيا دت كين عود الكين لقى صار إن اللي ده هذا نكفر اللي كسر قرمة دي نقال مدة كرو بكس وارير هبل بس قلنا نروح عن تاع لو ما بعنا أما كان نقال شو قاون دقي كريم وين أنا أفتح كلام عشان وحال الربع قبله هنا يعني حاجة كسو هيرمان وحاجة كجور سدان هو حاجة نشوف أنا ويرش هنا حاجة عتا أنا بحاجة قبل كلا صباح أو حاجة قبل كلا صباح أصدح قلا والله يدين كل شيء كي وارون إذا نيدن كم عاد كانوا دلوقتي نيدن كم قاعدين واحد دلوقتي نلا يدين كم قاعدين الدول اللي جاي اللي بعثوا وقعد قاعدي أي ولد قاعدين ونن شوف ريل أبو كرة قبيلة كي مدلوكي نينتو ماستر بلانك قليو إدي كي دكسي إيبيو هاي تاي تاس أدنكم ما أنت إنت تكتان أو أتقري قاعدة تيد أو تكتيد مقالة اللي هذا قبيلة أما تكتيد هرجيسة أما تكتيد بربلة دول إنت هاد مستر بلا أبغى ندل بهانتا أما هرتي إنت هاد مستر بلا إنجليزي دول وساق ليه هاي كم أي بكر تدني لساقة حرب إنكم ما قفسن كرتين ما نحرب لين إنه سمعنا بقى وأبا حران لكن إنه هذا إنتو كوي ما دكوا هذا وانكا حقوين وانكا حني بضنا أو دول كا إنتو مستر بلا إنجليزي دكوا هذا أذن كا أي بنية روح ما يهارين إسلام هاي اللي دكفر عيدين هداي واحد اللي ما يعني نادر ناك هذا يفرانا قوية إنت هم بعد ولي يبلي تلا تمرك إن اللي يدير هذا dul kaagee baan intaan gariyo master balan ayaan sameeynaa tuulo yar oo iyagu leeyihiin oo gooj cadaan ka sameeynaa ama holhol baan ka sameeynaa ama tukarraq baan ka sameeynaa dawaxaas kaaga iifur magaranaysa qofka in la yiraado afkaaga kala qaad aan tiriyo inta aad il kale aad ahay oo kale weey afka lagu kala qaado marka waxaan u baahanahay wixii na soo maray inaan sida iyagoo kale cuqdad ka qaadin oo niraahin waana la dilay waana la yeelay ma loo baahna وما دعي وحيد عينا وينو كديدين وينو كديدين دول كينا مو أقولين إنت إن لك تاكل أي قاتان لكن وحيد عي وحال ربعين وح كبر إنه إنا إنه إنه إسكولا نقولون إذا نور معي وحاس ودعين وهذا إنه أرجع نقف تنبوي إنك على جورا يعني نسك قبلنا أدير كهدو يا دقيت كحدد يا دلا هذا يتجيت كحدد قف تنبوي إنك على جورا يا إنك على قال يصير بس إيش إنك على شيء شيء هي وإنا إن أقولان دم كيلو وحنو صدفرو كم الدرادان لودر كي إن الجلاي وينو سندبي نو جلين عاد عمركو حنو صدا نيف كاير عاد عادو حنو صدا مان كني بودو نسا لي أدي شيرين عن تدي بامرين نسا هادو عال غاو كني بدكو قريسا نور بهانتا وينا كني لولا لقسيا وقبي على دلقة لقسيا لحدود وينا عال كل لقسي سام kaaw gunti jooga waynu jiidari degaa ka jiidari degana waynu hay degaa haa degaa sidoo doono ugu daasho daashooda cid uu doono u tagi kara dhulku wada leeyahay ataa iska wada la dhicisan laakiin ma aha inaad tiraadaan oo gabadhaas waa ayo waa reer ragar oo hawd bay ka timi oo maxaa geeyay jiidali jiidali ana iska le wiil yar jibriil la bakarayna halkan inta qori qaato baa cas cas meelku ugu xidho oo inay yiraahdo maxaa dhulka inaga ina kala cashuuro waxaas weynaynu inagu iskula noqona inagu qabyaalad يقولون إيه عقدات ده كويس دلاؤنا كلا أتكلم وحي إن جاري إن جم جاري إن لين جات كذا ووحي إنه إن جو استو جيس إن تاو إن إنه وحي إنه إن جو جيس إن إن إنه كتوابت كنا قامه إن كتهاج إنه إسكو وعي جلينا الله ياش قد جرين حدان شهد أنت على يارسان جاري إيه جرار برا ما يلقو بدلو اللي هذا بري جيس لا سد عضي ربما أنت محوس أكو كلا نقضي لوك حردان جيت كوا حيسان iska degmada inta ay imika beereleyda ah ee dhibaato ku dhacday beerahoodi iyo guriyahoodi laga soo qaxiyay waa ay dadkoodi la laayay qoysas baa raakan fadhiya laba laba qof laga dilay wax lagu dilay caawimaynu garanayna ay geysteen on gardarra ahayn maya waa kan hadda hooyooyinka halkan ka ogeynaya wiilashoodi xamar qaar yaalaan qaarna ay dhinteen qaarna wiilasha hayaan reerkii dhamaa waa cidla beerahoodi laga soo qaxay awrkoodi reerigaana la qashay intaaba reer ay ku jirtaa halkan fadhiya marka waxa loo baahan yahay inaad isweydiisid geelaaga maxaa lagu qalay wiilashii maxaa lagu laayay beerihii maxaa lagaga soo cararay intiba waa waxaynu inagu isu geysanay ma aha wax cid kale inoo geysatay haddii raggeeda laga adkaan lahaa oo la caydsan lahaa oo loodhan lahaa nimankay dhulbaanta waa la jabiyey dabadna dumarkii iyo dadkiiba sida doona laga yeelay dawa macquul laakiin rag soo taagtaagan oo cidina jabin cidina ka adkaanin in sidii la doono loo jiijiido waa wax laga dhintay rag mar dambena ma yeelayno ma yeelayno ma yeelayno ma yeelayno haa anagu mid baan isku wacyi gelinayna dumar oo hadar baad maqlaysaan gabar dambe anaga cadawgeeda yey noo dhalin rag laas aanu duqeyna naga dhul baantaa baa dhalay no more ma dhacayso cadawgeena ha dhalina
ما يلي نو ويل دم بق أو دول بحنتا أو جبر دول بحنتي إذا شيء أن أبتي إيه إيه إيو بحال كيتون عن احترامين أما دقيستا كدو عيسو أنا قوم دم دمين دم دمين نقبل حير ما ولي بوشي جيا ويل نما إذا شيء نو لاس عنا الدقيا أما بوها الدقيا أما تلاح الدقيا أما حد الدقيا مرة منو إلى وحكر أنت نادل اللي هاي العادة وقاعد بور بال هذيك الهيري نو هرتي عاد يدارب وارنتي وين وين ادان هلك غور كان وي صاحب وهيرينو هرتي iyo daarood iyo xaga aad xitaa hooyaha isma gaadno nama duqeynayaan aad hadiyaha anaga laakiin inagu ood xiga oo wiilka yagiya oo aanu dhalnay anaga wiilkaanu dhalnay oo ood noogu xiga oo dhaqan noogu xiga oo inay hebel hebel aanu garanayno oo habaryar u nahay oo hanbaarnay oo naaska yagii jaqay oo maalin walba anaga madfac noola taagan oo wuxuu xeerinaya jirin oo meel kasta noola soo taagan na dhali mayno hanagu dhalina dooni mayno naga runta sheegayno waxaan rabaa kale inaan idin sheego hina no more hinaase gabdha hinaase ma jiro ragu afar afar bay guursanayaan waxay ragii dhintaada soo celinaya gabdhaha afar afar baa la guursanayaa idinkana cadaalad baa la idinka rabaa cadaal iyaga ragana cadaalad baa laga rabaa aa halka uu shilay bay uu rabaa bay idinkana cadaalad baa la idinka rabaa may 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 idinkana cadaalad baa la idinka rabaa oo cadaalad inaad dhaqdaan oo gabdhaha wada dhaqdaan ma aha inaad tiraahid marka ninka guursado ka dambe kii hore aan nacaya iyo gabadha gabdhaha dhashay iyo aad ku tiraahdaan gabadha markay gabdha badan dhasho dhalaaya dhala ninka gabdhaha dhala isaga reerka gabadha dhashay gabdhaha badan waa ninka xaggiisa maanta anaa sirta idin qarxinaya iyo inay idinku harawsanin caafimaadka hadda ninka ki alla ku qori kasabka gabdha dharku ka yimaadaan wiil dharkuna gabdhahi ka yimaadaan dumarkay ka yimaadaan marka ma jirto maalin dambe cunsuriyadaada cunsuri afar guursan oo kii aan waxba qabin afar loo dhiso oo waynu ku taageerina mida labaad dhulka inaad beertaan inaad beerataan saad beeraha u baxayseen xoolaha nool ee laddaba ordayo beeraha ka fiican waa inaad dhulkiina beerataan oo wax kala soo baxdaan hay-ado iyo caawimo qaxoontiga noogu dambeeya haddii maanta ilaahay waddankeena nabad ka dhigo oo waddankeenu nabad noqdo oo muxuu ahaa gabdhihii afartii bay ka guuxeen afar baa la rabaa afar wallaahi in idinka laydinka helayo waan ogahay dadka ugu daacadsan tihiin laakiin maxaa la samaynayaa maxkamad hadda kabacdi ninkii cadaali noqon waaya waa waxa weeyaan sidii oo dhama jirayso maxkamadaa la saarayaa waa la samaynayaa ha waana shay sida ilaahay yidhi ha waa loogayaa inayna qaybsamin iyaga un baa laga iyaga un baa iyagoo janjeeda ilaahay hortagaya maxaa ka rabtaa gabdhihii waad aragtaa inay ballan qaadeen gabdhihii way ogolaadeen afar afartii si wiilasha loo soo celiyo may reer magaalkana waa la ogolaysiinayaa gabdhaha reer magaalku hadday diidaan wiilasha reer magaalku way imanayaanoo gabdha reer miyi iyo xoolaha iyo beeraha dhaqaan uu guurinayna ogol iyagaa dhinaca kale lagaga rogaya insha allah insha allah marka wacyigelintiina wada insha allahu tacaala haddii ilaahaydu wayna isgaadhsiisaan aad baad u jecel hadalka la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi waad ku fiican tihiin waalidin arkay waxaa la yidhi dhulbahanta wuu midoobay waxaa la yidhi dhulbahanta ha isjeclaado waxaa la yidhi waxaa la yidhi dhulka mar dambe ayaa laydinka qaadin si aad baad ugu fiican tihiin waxaa la yidhida waxaa la yidhida waa inaad raacisaan waxaa la yidhi dhulbahanta ha midoobo waxaa la yidhi dhulka ha la ilaaliyo waxaa la yidhi ma jiro qabiil iyo iskala qaadqaad gaadhsiiya dadka ha ninkaad aragtaanna bakooradtaad ugu wadaan waaaragtaaidinkaaxaynaya insha allahu tacaala marka dhulkiina dowladaha ku dagaalamaya ma garanaysaan dadka gaalada waxay rabaystaan ayday rabaystaan inay guryaha aliyaan inay wax kartaan rabaystaan halkan maanta isaan iyo dhulbahanta waxa isku dilay ee isaaq doonayaa maaha waxay iyagu niyadooda kasoo gooyeen dowlada shisheeye dabada ka wada celashiin iyo shidaalkiinaa lagu socdaa idinkaa laydinku dagaalamaya qof qof uu qaftiraingriis siduu idinku duqay or waddankiina maantana waxaa ka taagan iyagaa dhigay laakiin maxkamadda aad dadkii inta la joogtaa maxkamadda la tegaysa idinka waxaa laydinka rabaa qofkii qofka soo dirsaday un baa la aadaya idinka waxaa laydinka rabaa reerkaa la soo dirsaday dariska aynu nahay isdhallay dhalootida nahay cuqdad u qaadi mayno xuduud xuduuddan dhegaheena laga badiyeen xuduuddu maaha tagarow iyo laascanood iyagu u kala samaynayaan
ta walaabida gaatama ahayd halkaas umbaynu tagayna insha Allah adigu maxaa ku ka khaldan dee